ده فرقة هوتيل كان عصري جاي رما سوتيل على رستورانتي وكم النقطة يا هوتيل هذا وجو وين مجال هذا هرجيسا بحين دونا نادجيك هل دوني كم ديهن قرال كوردة ذا ما تشوفك يا عنتظا نوع يد ذا كل دون أي واحد سر اسمي حركة وقتش ريكو دوميها ركت جناسي كسمالي لان وحنا مناسبة ده فرقة هوتيل كان رما سوتيل على رستورانتي لجو قبتميت كم ذا هوتيل كوا وين هوتيل كني يدونا يمدش عسك قيب جلين وزيرو حلبانو سلاطين علماء سياسيين يمرت شرف كلا وترب أذن وقرينا وحمد الشد دافري كان هاللي محمد شكري قدوميها ركتا قناعسيق السومالي لان السوقونا بوغادية ملكيلا هوتيل كان رماس هوتيل شيخ علي قراد محمد حاجي مالقش قيمة لي ومواطن قناعصرا سلامك أنا شيخ وسوكر ديي waxyaabo badan ku soo kordhinaya dalka shaqaaleey ku soo kordhinaya oo intaa soo qof oo ino adeegaysa halayaabana shalay bilaa amal ahaayeen qurux buu ku soo kordhinaya magaalada caasimadda Soomaaliland gaar ahaan xaafadan geestiisa waxa halkaasii ka hadlay mulkiilaha hirgeliyay hoteelkan casriga ah ee Ramas Hotel Sheikh Cali Garaad Maxamed Haaji isagoona u mahadnaqay marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay daafurka hoteelkan waxaan aad iyo aad sharaf noo ah oo idinka mahadcelinayna bacda Allah subhanahu wa ta'ala ina soo jeefteen codsigayagi aan idinku codsanay inaad naga qayb qaadataan furitaanka hoteelka Ramas ama rugtan ganacsi ee cusub ku soo biirtay ganacsigeena hore ee jiray yar dul maro adeegada aanu hayno sidii horeba loo sheegay waxa ka mid ah qayb hurda oo runtii qalab casri ah yaalaan aadna ugu raaxaysan doonta habeenka saaxato waxa kale oo ka mid ah service ka aanu bixinayno insha Allah taala seen maanta waa ka wada marqaati kacnay cunto dadan leh insha Allah taala ma cunto tayo leh oo ku raali gelisa insha Allah badan ku sameyn doona xagga adeega shaqada insha Allah taala sidoo kale waxa ka mid ah adeegyada aanu hayno una diyaarinay bulshada hoolal ay ku qabsadaan shirarkooda ay ku maareynayaan danahooda haday yihiin kuwa adduunyo iyo haday yihiin kuwa aakhira labadaba sidoo kale waxaan u diyaarinay walaalayaal goobo ganacsi oo ay ka heli karaan inta ay joogaan rugtan ganacsi iyo dadka u dhow iyo kuwa masaafiriinta ahiba wixii baahiyahooda ahaa nooc kastaba ha noqotee ayaa iyagana u diyaar ah guud ahaan waxaan idin sheegaynaa ama idinku bushaareynaa inaan idin diyaarinay adeeg idin raadi geliya iyo shaqo soo jiidasho leh insha Allah taala geesooda wasiiradii salaadeentii culimada iyo marti sharaftii ka qayb gashay madashani oo qaarkood halkaasii ka hadleen waxay tilmaameen in hoteelkan Ramas Hotel ka qayb qaadanayo horumarka iyo bilicda magaalada Hargeysa una hambalyeeyay mulkiilaha hoteelkani ilaahay ilmihiisa ha badiyo ilaahay wuxuu haya ha u barakeeyo runtii wax wanaagsan oo aad iyo naxaad u qiimo leh ayuu ku soo kordhiyay magaaladii iyo xaafadeenniiba ducadaas weyn runtii ugu ducayaynaa daayintii insha allahu tacaala aynu camiri karnana ayuu ka soo qayb geli karaa tacmiirtana insha allahu tacaala kuwa ka camiri doona ugu soo horeeya ayaan insha allahu tacaala aan ka mid ahay walaalkeen Cali Garaad waxaan ugu ducaynaa ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u barakeeyo baa amir shirkan u furay ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u barakeeyo ilaahay caawintii reer kaba ha u barakeeyo waxa weeye waa business barakeysan oo aad iyo aad u barakeysan cuntadana maanta aniga duur baa ka barkaati furayna anigu duur duur baan eegay marku madaxa wa qaadi waayey ayaa gartay cuntada uu raysantay waa daytiin raagtay oo lagu reeyo ilaahay meeradan ha ka dhigo ilaahay mulkiilaha u beerka maalgashada lagu barakeeyo tan labaad waxa weeye maalgashadu dhaqaale abuurka iyo kobcinta shaqo abuurka intaba wuxuu beer yahay qofka dalka maalgashada waa dareeyaha iyo ilaashadaha nabadda waxa weeyaan hudheelku oo niyuu Hargeysa waxaanu ka soo horjeedaa taraafikada waxaanu ka soo horjeedaa maamuus waana hudheelada Hargeysa ku soo kordhay aad iyo aad in loo soo dhaweeyo oo weliba daqalada wasiirada hudheelada had iyo goraale iyagu kala dhamaadaana waxa leen wadadaa siyaasiyiinta waa inaad si gaar ah uga warhaysaan baa laydin farayaa idinkii daa xisaabtiin waa ka warhaysaan halka badan aad la timi ilaahay kugu guuleeyo waa loo baahan yahay inuu qofku rag badan oo qurbaha jiray oo waxba nagu soo biirin ma jiraan riyaa duyo toona
لكن رجع دليل هذا إلى يا بركة سيد علي إن شاء الله جبر يا إلى يوحنا جبر يا إلى يوحنا جبر يا إن إلهي مهردا الشيخ علي كرادن أفري وخرج سومالان يا عسمت هرقي سلا تبدي يقدر إلى يوحنا جبر يا بركة يا وعي دروس عبد الله إسماعيل بيرشيا تلفيشك عالمي جاي سومالي كيبل هرقي سا